gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan taliyaha guutada shanaad qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. gudoomiyaha iyo saraakiishiisa ayaa waxa halkaasi ku soo dhaweeyay shacabka deegaanka iyagoo oo ku bogaadiyay dadaalada miro dhalka leh ee ay wadaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida taasi oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan. gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa markii u horeysay halkaasi ka shaaciyay inuusan ku noqon doonin xafiiskiisa shaqada ilaa inta laga xaqiijinayo himilada nabadgelyada ee gobolka Hiiraan. sidoo kale waxa uu ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan ee ku sugan deegaanka Goobo kula dardaarmay in la dhammaystiro guulaha waxtarka leh ee la gaaray isla markaana la dardargeliyo. shacabka deegaanka ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inay xoojin doonaan wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka si loo xoojiyo nabadda iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab loogana saaro goobaha ay ku dhumaalaysanayaan. ugu dambeyntii gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in cadawga jab xoogan la gaarsiiyay isla markaana aysan xilligan hayn awood ay ku sii dagaalamaan, isaga oo kula dardaarmay bulshada gobolka inay sii wadaan garab istaagga halganka ay wadaan maamulka iyo ciidamada. gudoomiyaha gobolka Hiiraan Jeyte Cali Cismaan ayaa hadalkiisa u dhigayay in uu yahay mid u diyaarsan la dagaalanka kooxaha lidka ku ahaa amniga iyo shacabka Soomaaliyeed, uusan sidoo kalena diyaar u ahayn in uu xafiiskiisa dib ugu laabto ilaa uu ka xoreeyo deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan kooxaha nabadiidka ee sida weyn uga soo horjeeda isla markaana dadka dhibaateeya maalin walba. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.